assalaamu calaykum kulan wanaagsan daawaday kani waa waddanka ay ku nool yihiin muslimiin badan haddana aan haba yaraatee lahayn wax masaajid ah waddanka slovakia oo dhaca bartamaha qaaradda yurub bulsho ahaan waxaa ku nool 5,450,000 oo qof 5,000 oo dadkaasi ka mid ah waa muslimiin marka loo barbardhigo dadka diimaha kala haysta muslimiintu waa dad minority ama laga tiro badan yahay inkastoo ay minority yihiin haddana bal ka waran 5,000 oo ruux oo aan haysan xitaa hal masjid oo ay ku cibaadaystaan guud ahaan waddanka ay ku nool yihiin xitaa aan lahayn hal iskuul ama hal xarun oo lagu barto diinta islaamka soo ma ahan arrin la yaab leh dhinaca kalena culayskeeda iyo ciriirigeeda wadata adiga oo muslim ah haddii aad joogi lahayd dal noocaas ah maxaad dareemi lahayd warbixintan waxa aynu si qoto dheer ugu faaqidaynaa xaaladaasi yaabka badan ee muslimiinta ku haysata waddanka slovakia iyo sababta ka dambaysa arrintaas oo ay u waayeen in ay xitaa hal masjid helaan marka hore haddii aanu eegno asal ahaan muslimiinta ku nool slovakia waxa ay ka soo jeedaan waqtigii turkiga iyo ugar ee qarnigii 17-aad xilligaas ayaa dad muslimiin ahay ay gaareen slovakia wixii markaasi ka dambeeyey tirada muslimiinta slovakia waa ay kordhaysay inkastoo aysan si xawli ah ku socon waana taas sababta ay weli u yihiin dad laga tiro badan yahay marka dalkaasi la joogo maadaama tirada kororkeeda uusan si xawli ah ku socon dhowr mar oo laysku dayay in slovakia laga dhiso masaajid ayaa lagu hungoobay kadib markii ay muslimiintu dowladda ka waayeen dokumenti uu ogolaanaya in ay masjid ama xarun diimeed ka dhisan karaan gudaha dalka slovakia sanadkii 2000 hay-ad islaami ah oo lagu magacaabo waqfi foundation ayaa dowladda u qoratay hindiso lagu doonayay in xarun islaami ah laga dhiso magaalada bratislava oo ah caasimadda waddanka laakiin nasiib darro duqii caasimadda ayaa diiday soo jeedintaasi hay-adda ka timid marka aanu eegno golayaasha siyaasadda slovakia waxa ay meel mariyeen boqolaal hindise iyo xeerar oo lasoo hordhigay tan iyo sanadkii 2016 laakiin kuma jiro hal xabo oo arrimaha muslimiinta ku saabsan intii lagu jiray sanadkii 2016 xisbiga talada hayay ee lagu magacaabo slovak national party oo loo soo gaabiyo SNS ayaa soo bandhigay hindise qeexaya in kooxaha diimaha si ay u samaystaan xarumo iyo iskuullo ay ku cibaadaystaan ay qasab tahay ugu yaraan 5,000 oo ruux oo diintaasi aaminsan in la helo sharcigaasi kii ka horreeyey waxa uu iska ahaa in kooxaha diimaha looga baahan yahay 20,000 oo xubnood laakiin xisbiga talada haya waxa uu soo jeediyey in laga dhigo 5,000 oo xubnood dadka arrimahaasi ka hadlay badankood waxa ay muujiyeen in sharcigaasi cidda looga gol leeyahay ay muslimiinta un yihiin maadaama ay iyagu tiro ahaan yihiin kuwa aad uga yar kooxaha kale 3 meelood 2 oo xitaa ay ku jiraan xubnaha xisbiyada mucaaradka ayaa xeerkaasi u codaysay sidaas ayuuna sharci meelmar ah ku noqday sanadkii 2017 si kastaba macluumaadkii lasoo ururiyey ee ku saabsanaa sida sharcigaasi uu u saameynayo kooxo diimeedyada slovakia waxa ay muujinayaan in kooxaha uu saameynayo ay kala yihiin kaniisadaha roman catholic church greek catholic church orthodox church iyo kuwa kale oo dalkaasi ka dhaqdhaqaaqa islaamka meelna loogama hadlin mana lagu soo qaadin xogahaasi la ururiyey isla sanadkaasi bayaan uu soo saaray ra-iisul wasaarihii xilligaasi roberto fico waxa uu si cad u yidhi islaamku wax boos ah kuma laha slovakia wuxuuna bayaankiisa ku yidhi waxaan rajaynayaa in aysan xitaa jirin 5,000 oo muslimiin ah oo dalka oo dhan ku nool waxba waxbaa ka sii daranay bishii noofeembar 30-keeda 2017 waxaa lasoo saaray sharci kale oo mamnuucaya in la muujin karo wax islaanimo ku saabsan ha noqoto cibaado astaan iyo wixii la midka ah xitaa wixii wakhtigaasi ka horreeyey slovakia ma ogolayn muslimiinta waxaa dhacday sanadkii 2015 in dad badan oo tahriibayaal ahaa ay yurub gaareen slovakia waxa ay qaabishay 200 oo qof oo dhammaantood kristaan ahaa laakiin way diiday qof muslim sheeganaya in dalkeeda uu qaxootinimo ku galo dhaqankaasi foosha xun ee faquuqa ah isaga oo banaysanaya ayuu wasiirka xuduudaha ee slovakia waxa uu tilmaamay in ay rabaan in ay yurub ku caawiyaan arrimaha ku saabsan soo galootiga si jeesjees ah waxa uu yidhi wax aanu qaabili karnaa 800 oo muslimiin ah laakiin masaajid uma hayno waan ka xunnahay marka sidee muslimiintu ku degayaan waddan aan laga jeclayn hadallada diidmada iyo nacaybka xambaarsan ee siyaasiyiinta slovakia wuu isa soo tarayay marba marka ka dambaysa
isla sanadkii 2016 khudbad uu jeediyay gudoomiyaha xisbiga SNS ninka lagu magacaabo Andrei Dango waxa uu si adag u sheegay in uu ka soo horjeedo in islaamnimo ay ka jirto dalkiisa wuxuu yiri wax kale iska daayay islaamku waxa uu ka bilaabanayaa hadii loo fasaxo in ay kabaab dubtaan ama ay sameystaan kabaab waa nooc ka mid ah cunnooyinka ay carabtu ugu jeceshahay inkasta oo bulshooyin kale oo aan carab ahayn ay jecel yihiin oo ay sameystaan wuxuu yiri fursada islaamnimadu waxa ay ka bilaabanaysaa kabaabka kadibna 5 ama 10 sano gudahood waxa ay isku bedelaysaa halis aan waxba laga qaban karin wuxuuna dawladda ugu baaqay in la sii adkeeyo sharciga diidaya in Slovakia masjid laga dhiso haddaba waa kuma Andrei Dango Andrei Dango waa afayeenkii golaha qaranka Slovakia intii u dhaxaysay 2016 ilaa 2020. 4 sano ayuu xilkaasi iyo siyaasadaba si fiican uga muuqday. Kadib doorashadii 2020 ayuu sheeqay. Markii la dooran waayay, maxaa yeelay bulshada aad uma jeclayn ninkaas waqtigaas wixii ka dambeeyay. Internetka waxaa ka buuxa xasuusihiisa oo laga dhexeli karo khudbadihii iyo hadalladii guracnaa ee uu ku hadlay intii uu siyaasadda xidiga ka ahaa. Hadda waa sidii xaaladda muslimiinta tirada yar ee ku nool Slovakia. Sidee ayay u dareemayaan dulmiga lagula kacay cibaadadooda? Bal aan eegno. Annaga oo ka amba qaadayna xaaladda qoyskan oo ka kooban hooyo iyo aabe iyo 3 caruur ah oo ay dhaleen, ayaanu ku ogaanaynaa waxa ku saabsan xaaladda iyo dareenka muslimiinta Slovakia. Haweeney 42 sano jir ah oo ku shaqaysata turjumaannimo ayaa asalkeedu yahay Siriyaan. Ayada oo 19 jir ah ayaa dalkaasi tagtay halkaas ayayna ku guursatay wiil u dhashay waddanka Afghanistan oo isna dalka degay sanadkii 90-yadii waxa uu ku shaqeeyaa dhaqtarnimo wuxuuna soo dhaweeyaa dadka ajaanibta ah isaga oo ka caawiya sidii ay dalka ula qabsan lahaayeen labadoodaba waxa ay hadda ku faanayaan in ay muwaadiniin Slovak ah yihiin inkasta oo dalka aan laga ogoleyn in laga dhiso masaajid iskuul ama xarun islaami ah haddana taas kama reebin lamaanahan in ay cibaadadooda si wanaagsan u gutaan waxa ay sheegeen in ay jiraan guryo ay ku cibaadeystaan dadka muslimiinta ah si qarsoodi ah waxna ku bartaan gaar ahaan magaalooyinka Bratislava, Martin, Nitra, Luchanek iyo Kasek waxa ay sheegeen in muslimiinta ugu badan ee Slovakia joogta ay waddankaasi u tageen waxbarasho gaar ahaan culuumta caafimaadka caadiyan muslimiinta Slovakia marka la joogo xuquuqaha kale waxa ay la mid yihiin bulshooyinka kale ee dalkaasi ku nool wax xuquuq ahna lama kulmaan laakiin xadgudubka ugu weyn waa in ay la'yihiin xuquuqdooda cibaadada iyo aaminaada. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa warbixintan. Fadlan waxaanu ka codsanaynaa inaad warbixintan like saartid, aragtidaadana nala wadaagtid adiga oo mahadsan. Tan iyo warbixinta xigta, nabadgelyo.